السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قلب نكسن داود يا ميل كستو الدنيا نغلا سعوتان وقلب نمو أربعة بشهر جولاي نوافر إلا واتن سنة دلوة دكون يافر إلا تنكا قطبة البرامج كينا كوم أغلي دونتان نوحا كاميدا دولود إيتوبيا ومركي أغوه الرئيسي وركا سو سارتي هوب كان لغو يديني إنو دنك إذا كاي مادي يلغو قبتي دقم دا عبود واق هوب كان ومركاسي دلي يي بوق إيو مران سياسي دو أدو بلادن أي دولود إيتوبيا إي كا هذا الشيء حوغاها كو سابسان هوب كان إيو ولي بحالك وكاي مادي يميشو إيتوبيا كسو غالي يقاب كسومالي يمركاسي لغو قدبي iyadoo xiisadda gobolku ay ka sii dartay kadib markii dowladda Eritrea ay qaaday tallaabo markaas ay ku joojinayso diyaaradda Ethiopian Airlines oo tagi jirtay markaa waddankaasi Eritrea kadib xiriirkii labada waddan dhexmaray ee guud ahaanba xukuumadda Abiy Ahmed iyo madaxweyne Isaias Afwerki ay ku heshiiyeen balse haatan mar kale ayuu xumaaday xiriirka labada dowladood waxaana guud ahaanba xiriirkii ugu dambeeyay ee ka dhexeeyay uu ahaa diyaaradda Ethiopian Airlines oo tagi jirtay waddankaasi Eritrea taasina waxa ay dowladda Eritrea sheegtay in la joojinayo dhinaca kale reeraha waddanka Ethiopia waxa uu hanjabaad culus u diray kooxda TPLF ee markaasi joogta waqooyiga dalkaasi Ethiopia gaar ahaan deegaanka Tigreega ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaana markaa u qabtay muddo 3 toddobaad ah inay isku soo diiwaangeliyaan kooxda TPLF oo ay xisbi markaasi noqdaan haddii kale dagaal dib loogu laabanayo waa siduu markaasi sheegay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed haddaba xiisadda gobolku waa ay ka sii daraysaa isla markaana xaaladdu way sii xumaanaysaa iyo boqolaal ciidamada dalkaasi Itoobiya oo markaasi la filayo inay tagaan gudaha Soomaaliland sidii xoogaha hoose ee soo gaaraya sheegayaan ciidamadan ayaa markaasi ah ciidamo loogu talagalay in ay guud ahaanba Soomaaliland ay ka gacan siiyaan iyo waliba inay sii diyaariyaan meelaha ay ciidamada dalka Itoobiya ee baddu ay degi doonaan iyo inay ammaanka Soomaaliland markaasi ay kala sii qayb qaataan maadaama Soomaaliland xilligan doorashooyin ay ku soo fool leeyihiin xilli xasaasiyana doorashooyinku ay dhici doonaan Soomaaliland waxay isku dayaysaa inay ammaanka gudaha kor u qaado ciidamo dheeraad ah oo ka mid ah markaasi ciidamada Ethiopia lagu soo tababaray ee Soomaaliland u dhashay ayaa dib ugu noqon doona markaasi Soomaaliland oo si gaar ah u tababaranaysa markaana ka qayb qaadan doona ammaanka iyo adkeyntiisa waxaa sidoo kale kusoo biiray xilligan weerarada ay kooxaha xuutiyiintu ku qaadayaan markaasi degmada magaaladaasi Berbera oo looga markabkii markaasi waxa ku dhacay iyadoo Soomaaliland war ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyay ay ku sheegtay in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan ciidamada waddanka Turkigu ee baddu ay soo gaaraan qaybo ka mid a markaasi xeebaha Soomaaliland Soomaaliland war ayay ka soo saartay markaasi warka ku aadan in ay ciidamada badda ee dalka Turkigu ay yimaadaan xeebaha Soomaaliland kadib heshiiskii dhinaca markaasi ammaanka ee dhexmaray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waddankaasi Turkiga walow dalka Turkiga ilaa iyo haatan baarlamaankoodu ay ka doodayaan arrinkaasi isla markaana la filayo in la meel marin doono sida haatan loo badinayo haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan Soomaaliland iyo waxa ay ka qaban doonto haddii ciidamada Turkigu ay soo dhaqaaqaan iyo weliba xaaladda halkaasi ka dhici doonto waxaana Soomaaliland ay sheegtay in la ixtiraamo heshiiskii caalamiga ahaa ee guud ahaanba 1964 la gaadhay ee dhanka xuduudaha loogu talagalay in la is ixtiraamo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay hubkii markaa faraha badnaa ee dhanka dalkaasi Itoobiya ka imaaday ee Soomaaliya gudaheeda lagu qabtay dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hubkaasi iyo weliba qaabka uu markaa ku soo gaaray gobolkaasi ama markaa degmadaasi lagu qabtay afhayeen lagu magacaabo Nebayu Tedla ayaa tilmaamay in hubkaasi aanu wax xiriir la lahayn Itoobiya isagoo meesha ka saaray eeda loo jeedinayay dowladdiisa afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in wax shaqa aysan ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya balse ay tahay mas-uuliyad ka saaran markaasi ama mas-uuliyad saaran dowladda Soomaaliya oo leh awoodda maamulka hubka maarintiisa iyo bixitaankiisaba Nebiyu Tedla ayaa ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey in hubkan ay iyagu markaasi ka iibiyeen ganacsato ama koox kale sida markaasi horey loogu eedeeyay dowladda Itoobiya hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya oo warbixin diblomaasiyadeed uga hadashay arrinta hubkan markaasi inay ku eedeynayaan dowladda dalkaasi Itoobiya isla markaana uu ka imaaday dhanka dalkaasi Itoobiya xilli labada dowladood ay ka dhexaysay markaasi xiisad aad u xoogan oo ka sii daraysa markaasi dambeysa dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya in ay ka waantoodo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay tababarida iyo weliba qalabaynta maleeshiyaad beeleedka soo gelinta hub sharci darro ah ayaa dowladda federaalku ay ku tiri markaasi warbixin ay ciwaan uga dhigtay xog bixin diblomaasiyadeed
taas oo markaasi ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa kale oo la sii raaciyay tani waxa ay dhiirigelinaysaa isku dhacyada beelaha iyo sidoo kale abuurista xasilooni darro ku baahda markaasi gobolka iyo soo noolaynta argagixisada liicaysa. Si kastaba, hubka sharci darrada ah ee lasoo geliyey dalka ayaa dhaliyay walaac xooggan oo gudaha iyo heer caalamiba ah, maadaama uu gacanta u galay shacabka degmada Cabudwaaq. Waxaana ilaa iyo haatan taagan markaasi in lasoo ururiyo hubkaasi oo lagu qancin laayahay maleeshiya deegaanka ama maleeshiya beeleedka halkaasi inay hubkaasi usoo gacangeliyaan dowladda. Wasiirka amniga gudaha ayaana ku sugan magaalada Cabudwaaq, halkaasi oo uu filayo in uu markaasi natiijo ka keeni karayo, balse ilaa iyo haatan waa la kari laayahay dadkii. Dhinaca kale, Soomaaliland ayaa war ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, waxa ay ku sheegtay inay walaac xooggan ka qabto, islamarkaana marnaba aysan ogolaan doonin in ciidamada dalka Turkiga ee baddu ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliland, isla markaana ayna marnaba ka ogolaan doonin heshiiska dhexmaray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Turkigu inay ciidamada Turkigu soo gaaraan xeebaha Soomaaliland. Haddaba waxaa la ogyahay markaasi in dowladda Turkigu ay u gudbisay baarlamaanka dalkeeda inay meel mariyaan ama guud ahaanba ay ogolaadaan heshiiskaasi si ciidamada dalka Turkiga loogu dhaqaajiyo dhankaas iyo Soomaaliya. Meesha ugu weyn ay ku wajahan yihiin ama guud ahaanba heshiiskan ugu dhimanayana waa xeebaha la filayo in ciidamada dalkaasi Itoobiya ay soo gaaraan. Haddaba dowladda Turkigu waxa ay diyaarinaysaa markaasi maraakiib dagaal iyo weliba ciidamo dhanka badda oo loogu talagalay inay tagaan xeebaha Soomaaliland sida ay ku wajahan yihiin. Soomaalilandna war ka soo baxay waxaa lagu sheegay markaa in marnaba aysan ogolaan doonin in guud ahaanba ciidamadaasi ay tagaan xeebaha Soomaaliland ama ay imaadaan xeebaha Soomaaliland. Soomaaliland waxa ay Turkiga dhegta ugu riday inuu ixtiraamo heshiisyada caalamiga sida kii Masar ee 1946-kii, kaasoo ahaa in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga ah ee caalamka. Waxaana guud ahaanba Soomaaliland ay sheegtay in waxa lagala kulmo markaasi haddii la isku dayo in xeebaha Soomaaliland la yimaada in aynan guud ahaanba iyadu mas-uuliyadeeda qaadi doonin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa guud ahaan Soomaaliland waxay samayn doontaa, maxayse markaasi ka qaban doontaa haddii ciidamada Turkigu ay usoo dhaqaaqaan dhanka Soomaaliland. Waxaana Soomaaliland ay sheegtay inay si adag uga soo horjeedo xeebaheeda iyo dhulkeedana iyadu ay iska leedahay, islamarkaana ay difaacan doonto haddii la isku dayo in si xooga markaasi loosoo gacan dhaafo. Si kastoo xaalku hadaba, Turkigu waxaa la ogyahay markaasi in dowladda Itoobiyana uu xidhiidh la leeyahay oo uu saaxiib la yahay, sidoo kale Soomaaliyana uu saaxiib la yahay. Soomaaliland lafteeda markaasi wakiil uu joogo oo uu saaxiib la yahay iyaga laftoodu, balse waxaa marnaba meesha laga saarayaa in ciidamada dalkaasi Turkigu in intay markaasi xeebaha Soomaaliland tagaan inay Itoobiya isku dayaan inay hor istaagaan, inay taasi markaa dowladda Turkigu aysan diyaar u ahayn xilligan. Haddii markaasi taasi ay dhacdo oo Turkiga waxaa loo ballan qaaday in khayraadka ku jira badda markaasi Soomaaliya oo dhan oo Soomaaliland iyo Soomaaliya oo isku jirta ah in ay iyagu qaadanayaan oo ay mas-uul ka yihiin guud ahaanba xeebaha Soomaaliya, taasoo Turkiga wax weyn uga dhigan arrin markaasi aad u weyn ah, meel istaraatiijiya xeebta ugu dheer Afrika inuu markaasi isagu maamulo oo uu la wareego inay u noqonayso wax markaasi waddanka Turkiga aad ugu weyn. Haddii dantiisa markaasi uu ka dhaxarko, waxa ay noqonaysaa inuu markaasi uu ka hortago cid walba oo halkaasi imaanaysa, taasoo noqonaysa markaasi bilow kale oo xiisad ama xasarad cusub oo guud ahaanba markaasi uu geli karayo geeska Afrika. Waxaa haatan markaasi heshiiskaasi uu horyaala baarlamaanka dalka Turkiga, waxaana la filayaa markaa inay meel marin doonaan. Weliba saacadaha soo socda ayaa la filayaa in uu gudbi doono. Markiisa qalinka loogu duugo waxaa saxiixi doona madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, ciidamaduna waa ay soo bixi doonaan. Sidoo kale waxaa haatan la karkarinayaa oo meelihiisa ugu dambeeyey maraya heshiiskiisa afgaradka ah ee labada dhinac markaasi ay wada gaadheen waa Soomaaliland iyo Itoobiya. Haddaba xaaladda iyo xiisadda ka taagan gobolku waa ay sii xoogeysanaysaa xilli Itoobiya iyo Eritrean ay kala guureen oo toos markaasi xilligan albaabada la isaga xidhay oo diyaaradda Ethiopian Airlines ay joojisay markaasi duulimaadkii ay ka sameyn jirtay dalkaasi Eritrea, kadib markii Isaias Afwerki madaxweynaha dalkaasi uu arrinka diiday oo uu markaasi sheegay in diyaaraddaasina ayna soo geli doonin. Xiriirka labada dowladoodna si rasmi ah ayuu mar kale halkiisii ugu noqday. Haddaba is-haysadka faraha badan iyo xiisadda ka taagan gobolka lama oga halka ay markaasi ku dambeyn doonto, balse xaalku waa uu sii xumaanayaa marmarkasi dambe. Soomaaliland iyo Jabuuti weli markaasi waa ay kala maqan yihiin ama guud ahaanba xiisada ayaa dhex taalla halka Eritrea iyo Ethiopian ay kala dhaqaaqeen. Eritrea iyo Jabuuti ismahayaan iyaga laftooda, dagaal ayaa markaasi ka dhexeeya oo xabadda ayaa markaasi isugu jirta. Xaaladdu waa ay xuntahay, balse waxaa laga warsugayaa bal maalmaha soo socda iyo sida uu xaal noqon doono. Akhyaarta sharafta leh wadanagala socota, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.